ehelada todobadii ruux ee dhowaanaas wadareedka loogu sameeyey muqdisho ee amison 10-kii bishii agoosto ee sanadkan ay ku direen deegaanka goolweyn ee gobolka shabeellada hoose ayaa muqdisho ku yeeshay kulan ay ku dalbanayaan cadaaladda. Waxay sheegeen in wasaaradda amniga ay ku cadaadisay in la aaso midadka tabashada ay qabaana la xalin doono, sidaasna ay u aaseen. Waxa ay dalbadeen in amison ay bixiso magta dadka beeraleyda ahaa oo sida arxandarada loo dilay maadaama ay qiratay mas-uuliyadda dilka oo in badan ay meermeerinaysay. Wasiirka arrimaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed bishii kowdeedii la helay amar lagu aaso dadkaas beeraleyda ayaan aasnay. Iyadoo sidaas ay jirto, ayaan haddana weli dowladda Soomaaliyeed iyo Midowga Afrika iyo African Union aysan si fiican uga jawaabin xuquuqdii dadkaas ay lahaayeen iyo waxa ay mudneed oo weli ay moodo bulshada caalamku inay ka gagabareyso arrinkaas iyada. Sidaas awgeed, annagoo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay u jeeddo arrinkaas, annagoo beeraleyda Soomaaliyeed ah, annagoo dad Soomaaliyeed ah, waxaan arrinkaas u aragnaa weli in xagga dowladda iyo xagga Midowga Afrika iyo African Union ay hagar aad iyo aad uga muuqato iyo xadgudub iyadoo xuquuqdii dadkaas meel aan la saarin. Sidaas awgeed, dadkeenna wax soo saarka iyo beeraleyda ah oo meel kasta Soomaaliya ka joogaan, shabeellada hoose, shabeellada dhexe, banaadir, ee arrinkaas iyadaa saacaddan laga bilaabo, hadday intaas wax ka badan ma dulqaadanayno, mana aqbalayno haddaan si degdega looga jawaabin xuquuqdii dadkaasi lahaa oo arrinkaas iyada ah. Waxaanan bilaabi doonaa banaanbaxyo, ka jawaabid iyo isku soo baxyo aan xuquuqdayada iyo xaqeena ku raadsanayno aan ku soo dhicinayno. Waxaan rabnaa in xaqeenina laga siiyo amison meel walba ay joogaan. Nimanka xuquuqda oo aadanaha u doodi jirin weli kama aysan hadlin. 10-kii agoos 83 maalmood ay nimankan filinjeer ku jireen ee la aasay 3-8 beri ka harsan. Waxaan u baahannaa inaan xuquuqdoodii helno oo xaqi dadkaas lahaayeen si wanaagsan lagu siiyo. Haddaanan la siinin, dal iyo dibidaan ka banaanbaxaynaa, gaar ahaan shabeellooyinkan ka banaanbaxaynaa, gobolka banaadiran ka banaanbaxaynaa. Inkastoo dowladda aan u duugnay, ilaa haddan war kama hayn 3 sharci loo qabtay. Haddaysan ka jawaabina, anaga weli sidii u taaganna. Hadday 10 nagu qaadato, xataa ma ilaabayn dadkeena sida arxandarada loo xasuuqay. Mowqifka cadeeyo beeraleyda Soomaaliyeed ee labada gobol, mowqifka ay ka qaateen bacda duugista la duugay meydkii kadib, inaan insha allah halkan ka soo jeedino. Go'aankaas wuxuu yahay, waxaan soo marnay waqti aad u dheer oo xaqanagii aan raadsanaynay inkiraad fara badan. Kadib alxamdulilah waraaq ayay amison soo saartay. Waraaqdaas kadib waxaan filaynay inaan xaqanagii helno, ma aanan helin. Waxaa soo baxday inay maxaa la yidhaahdaa wax aan u qalmin ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta midna ay yidhaahdaan xaqii dadkaas u qaada. Arrintaa waa noo suurageli weysay. Kadibna xukuumadda dalka ka jirta amar bixisay lagu duugayo dadkaas oo dhahaya maadaama aad warqad haysataan duuga. Waan u duugnay. Waxaan ka rabnaa marka koowaad horta inaan maxaa la yidhaahdaa xukuumadda aan iraahdo dadkii intaasoo maxaa la 83-ka beri duug maxaa la yidhaahdaa xaqooda la raadinayay, haddii amarkiina lagu duugay waxaan rabnaa inaa xaqoodii raadisaan. Abukaati Maxamed Xasan Maxamuud ayaa warbaahinta u akhriyay war qoraalo ay soo saareen. Todobadan ruux ayaa maalintii Isniinta oo ku beegneed 1-da bishan aas wadareed loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo dilkoodana ay qiratay amison 3-da bisha 11-aad 2020-ka. Kadib markii lasoo aasay meydkii 10-dii bisha 11-aad 2020-kii, maanta oo taariikhdu tahay 3-da bisha 11-aad 2020-da, waxaa halkan isugu yimid si ay isugu tacsiyeeyaan, uguna duceeyaan, isuguna ballan qaadaan inay u soo dhici doonaan xuquuqda dhibanayaashooda, ahallada, aqribada iyo beeraleyda Soomaaliyeed ee degan deegaankooda lagu gumaaday, laga gumaaday dadka birmageydada rayidka ah ee ciidanka Uganda inta ay guryahooda ugu tageen, soo xirxireen, waddada geeyeen, ku toogteen, haddana jiideen. Khadra Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
أبك الذهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الذهب شيل. معمل موقتها شركة الذهب شيل لا يكون سوكر لسي. أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ليدنا يا إسلام مركز شيل كوف كوبية. بمن ببهيها أديك إي ذهب ذهب بي إي أديجي لشركة الصمتل. ولبا ذهب بلاس وحاط أبو استعمال كرتها. دل إيه دبده. هذا بقى سيرة أيوه شقينا يعيش كالذهب بلاس. جل أب ستور كأما بلاي ستور كموبايل كاجا. كده من الرياضي الذهب بلاس. مركو كوسو دغو استوانجلي أدغو راعي ويديمها استوانجلي وغو هرين كوكور نمبر كاغا سمتل إيميل كاغا سميسونا باسور كوغارا وغو دومين نجلي نمبر سريت كاغا إي دهب إنتاسي كدب عادي أيادو استعمالي كرتا أدغيدة كوچرا أبليكيشن كدهب بلاس أدغو لعقو دري كرا قف كرا وحكو يبسان كرا حولاد دبديت سمين كرا لعق دغان كرا كلانات بحي كرا أكاون كاغا دهب شيل إن كبران بقولي اللحي لالاتن دلو عالم كا أياد ستو سحدي كسال لعقو وحولي كرتا أبك الذهب بلاس شركته هي شخصيات انتبه. أديكوا استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بي لعقو ودري كرتها كنا ما عملي كرتها إن كبدن دوركم. أديك إم بس يا دولك هكين يا يات سجن لعقو وحولي كرتها حد كستا. أديكوا الله سعم كرا دمان ندق نغيد هذا مالي ديد إيه ذهب يا بنكي جاي. أديك إذا الصمت لا يا أديك لكين ليس أبك الذهب بلاس. أديكوا دمان بحرمونك كهذا أديك مراد يا إنترنت كوك قد حشمن كرا حد كستا يحل كستا. ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا هي حافظات فطط. مركز تأيي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كالذهب بلاس.